soo dhawaada, soo dhawaada, in la tumay tala joogtaay, soo dhawaada. Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idiin yara duubayaa oo idu sii gudbin doontaan insha allah. Wuxuu yidhi, miyaan dhalan dholka dalaayey, miyaan hurda dhinac dhigayaayey, miyay naftu dhimasha diidaa, baddayda miyaa la dhurayaa, ciiddayda miyaa la dhoofshaa, miyaa dhaqankay la doorshaa, miyaa dadoolaygu qariyaa, dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Berigii faqashta la eryayay baa nuu qaadi jirna. Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba, waxaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kaana waan idinku salaamayaa la socda. Horta waan iska yara daayay lifekii aan usoo geli jiray mooryaanta iyo faqashta, laakiin waxaa jira dadkayga qaar baa igu canaantay, maxaad horta aad lifekii u joojisay. Lifeka maan joojine, waxaan u joojiyey berigii hore, dee cidna maqlaysaan jirin, laakiin imika cidna maqlaysaa jirta. Wax badan umaan soo gelin. Waxaan u soo galay een idiin sheegaya Somalilani. Horta siyaasiyiintu waa siyaasiyiin, ummaduna waa dee dadkeenni. Waxaa ina dawakhiyey social media haystay safarkii yaraa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku tegay Itoobiya. Ha ku tago lama diidana, waayo waxaynu u dooranay inuu ina hogaamiyo. Laakiin dadka uu maxay haydayeen wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin uu sheegayey ee ahaa sii sheergareeya ee ahaa wariyayaasha iyo dadka social mediaha lacagta lagu siiyo ee fadhiya un kombyuutarka dabadiisa inay wax xun war xun un Soomaaliland ka sheegaan oo aan loo adeegsanaynin, maxay haydaye dad loo adeegsanayo un dadkooda ay yihiin calooshoodu shaqaystayaashii ayaa haddana maanta waxay soo dhigeen rag ways arkaan, waa la wada hadlaa, aan wada hadallo waan heshiino, mandate koobeenaa siinna dhahno halkaana mar halkaana ka leexada waxaynu siinay inuu madaxweynuhu ina hogaamiyo, inay kuwii haddana maanta soo dhigaan wax walaloo la sheegana waxbaa ka jira. Laakiin maanta intay soo dhigaan yidhaahdaan farmaaja Hargeysa kasoo degaya, dee horta maxay haydayeen wax waloo kaleba way naga qabati, kuwaase inay maanta nagu yidhaahdaan farmaaja Hargeysa kasoo degaya nagama qabato. Wixiina kale walaaqda, waanu idinla baranay, waanu idinla garanaynaa. Maxay haydayeen iskaba dhaaf kuwa Soomaaliland joogee ilaa Maraykan kuwa joogo soo fadhiista ayaanu aragnay, oo wasiirada caayaya oo wax ka sheegaya oo madaxweynaha caayaya oo maxay haydaye dadka kale qoqoy. Laakiin waa la bartay iyaga waxa weeyaan maxay haydayeen hamigoodu inay bisha dhammaadkeeda helaan xumaanta ay Soomaaliland ku sameynayeen, mushaharkay ku qaadanayeen inay helaan, iyaga muhiimadoodu waa intaa. Social mediahana waa laysi qaana saaxiib, haddaad shalay soo gashay muddaanu ku jirnay waanu la bilownaa social mediahan, waanu la naqaanaa. Maxay haydayeen mananihin dad qol yar isku soo xidhay oo ka nacnacleeya oo qalinya warqad sita oo aan garanaynba waxay ku hadlayaan manihin. Laakiin waxaanu nahay dad og halkay u socdaan iyo xaggay ka socdaan. Anagu calankaasan sidanaa, calankaana waxaan uu sidanaa aan wax xamar ay xukumi mayso, xamar layga xukumi maayo. Anu ummadda maan waxba kamaan shee, ummaddu waa dad, iyagii waa dhibanba, iyagii waa gobol gobol isku haysta. Laakiin calankaa Hargeysa laga xukumayaa, layga xukumi maayo, xamar layga xukumi maayo. Mana ogolin xamar layga xukumo, mana doonayo dhimashaanan kaxigaa in xamar layga xukumo. Laakiin waxa wax lala yaabo ah, waxa wax lala yaabo ah, alamtarana soo dhaaf buul, waxa wax lala yaabo in namada yaryar ee ilaa heer gaadhay in maxay haydayeen farmaajo imanayo, rag waxba isweydiiyaan. Laakiin mayaanay idinla ahayn xataa inaynu caqliga saliimka ah ee Soomaalilandarka dhabta ah intu fakero uu dib u fadhiisto uu yidhaahdo maxaa lays yidhi, maxaa lagu wada hadlo,
madaxweynuhu wixii lagula hadlay wax qiimo leh hadduu yahay intuu halka aynu isasoo taago inuu inoo sheego aynu uga fadhinaa waxaynu uga fadhinaa maxay ahaydayeen ummaduna malaa waxa ii soo dhacay kun message baa ii soo dhacay saaka markaan soo tooseen arkay social media waxa ku jira marka maxay ahaydayeen horta soomaalilani cid wax inaga qaadaysaa ma jirto madaxweynaha inagaa dooranna inagaana dejinna qori kuma dooranno qasab kuma dooranno farteenaynu ku dooranna marka taa la socda midda kale mid baa jirta madaxweynaha qaranka soomaalilan wuxuu tegay addis ababa wuxuu u tegey anigu inaan sidaa wax uga sheegama doonayey inaan dhallinyaro ah oo 30 sano ka hor malaa 20 jir ahaa hadduu doonada iminka waa konton oo aabi axmed la yidhaah oo raadinaya nobel peace prize oo aan ogeynba ummaddan dalkan iyo dadkani dhibaatadii soo mareen wixii lagu sameeyey sidii loo galay oo leh farmaajan ka soo dejinaya hargeysa mar horey dhacday anu saygu maqaala ah laakiin madaxweynaha qaranku wuxuu yidhi kelidaa waad iman kartaa laakiin ninkaa ka soo dejin maysid intii waxa u dhexaysay hadaba inuu farmaajo raggii ummaddan mariyey ee laayey mid walba la sawir la soo galay oo kusoo daray qaar wadahadallada kuwo calooshoodu shaqaystayaalo meqsaneeqo sidii south africankiina rushaynayay oo kale maxay haydayeen somalilander oo isku sheega somalilander maxay haydayeen oo halkaa jooga iyo kuwii ina mariyey kuwan somalilanderka meesha joogayna waxay ka mid yihiinun kuwii kuwaa kula socday inaynu marano oo layna buufiyo dadkii kula socday ayuunbay ahaayeen waa lamiduun ninka kuwaa soo kaxaystay ee isa soo agdhigay ee farmaajo ah sidee damiirkiisa usii inaynu hargeysa kasoo dego oo la yidhaahdo sabtidu hargeysa kasoo degaya waryahoy waxyaaba aan caqliga geli karin sida caruurta yaan laydin la isticmaali somalilani yaan laydin odhanin waxaydaan geyin yaan laydin ku samayn midda kale waxaanu doonaynaa haddaanu nahay muwaadiniinta somalilan in wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanku cadowga somalilan hadday waxba ka qaban waayaan naa ka qabanaynoo naqaana sida wax looga qabtee inay magacyadoodana siiyaan ayaan maxay haydayeen ayaanu ku codsanaynaa waayo dad quurgooye ku samaynaya qarankaagiiood arkayso waxa weeyaan wax meel lala joogi kara maaha waxaan ku codsanayaa haddaba madaxweynaha qaranka somalilan si walba ha ahaato inaad ummaddaada soo hor fadhiisato ood waxan ummaddii laga dhaadhiciyey aad ka jaahil saarto oo tidhaahdo waxaan ummadii hay admaandheydka iigu dhiibateen inaan idin hago inaan dalkan horumar gaarsiiyo laakiin igumaydaan dhiibanda dalkan qarankan inaan maxay ahayda jar ka tugo ninka usoo halgamay ee waqtigiisii iyo dhallinyaronimadiisii soo geliyey ee isagoo iska raaxaysan karo bayrood oo meesha ugu hosareysa haysta intuu ka tegay maxay ahayday galay maanta ma u malaynaysaan inuu farmaajo hargeysa kasoo dejinayo caqli baa loo baahan yahay faqash qaar faqashaa ku jiro guul kule adigood balo garaysantay anu I don't like faqashta isuga inaan eegaba mahayn laakiin haddana qaar faqashaa kuu soo gelaya waxaan markaa u baahannahay in madaxweynaha qaranku waxaan social mediaha lagu qorayaa social mediahu dadan buu rogay social mediahu carabti oo dhan buu rogay social mediahu ijabti maxay ahayday masaarida wixii rogay buu ahaa markaa beentan lagu soo qorayo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba beentan lagu soo qorayo social mediaha waxa weeyaan ha u qaadanina wax fudud ha u qaadanina waayo waxaa jira dad waaweyn dad daciifa dad aan kici karayn dad nabadoodaa jecel dad soo dhibtooday dad ku faraxsan geedkaa yaray hoos fadhiyaanay harsanayaan ee somalilan
ku faraxsan dadkaasa u baahan mudane madaxweyne intaad soo fariisato inaad noo sheegto maxay haydayeenna waxaan jira inaad beeniso oo aanan ku seexan warwar iyo walaac iyo farmaajaa kasoo degaya annagoo og inay tahay waxaan kaa suuroobin oonay caqligaba geli karinba oonay caqligaba geli karin laakiin muhiimaddu waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan inaad dadkaaga daweyso dadka daweynaysaanu ka mid nahay annagu qarankan waanu soo dhibaatoonay qarankan marxalado badan baanu la soo marnay mana doonayno in wax iyagu naga xumaadaan waxaanu kuu idmanay aanu maanta niyad ugu seexanaa ee aanan warwar iyo walaactoona ugu noolayn waxaanu ognahay in qofna dareemi karaa oo xanuunkii ummaddan soo maray iyo dhibkii soo maray dareemi karaa oo garanayaa inuu qarankan haysto oo aanu niyadu hurudno marka ma doonayno inaanu warwar ku noolaano ma doonayno in dadka iyagu maatidayadu ay warwar ku noolaato iyagoo jecel halkooda inay ku gaajoodaan oy ku dhexmoodaan oy maxay haydayaan si sharafle ugu noolaadaan haddana in social mediaha adinkoo karaya inaad soo fadhiisataan oo tiraahdaan waxaas waxba kama jiro waa la ysku dhaafay social media hadheersanina maxay haydayaan waa le social mediahu waa gube waana hagaajiye labadaba uu leeyahay marka ma doonayno shalay baanu ka marora dilaacsanayn maxay haydayaan faqash iyo waxay dadka ku sameynaysa yamaatideeda marka lagu yidhaahdo ninka isa soo agdhigay nimankii dadka laayay ee xasuuqay ee weliba intay soo fadhiisteen yidhi way ku wanaagsanaayeen qofku siduu eegiya xataa dadka qaar baa isqariye intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi way ku wanaagsanaayeen kaasoo kale baan isii saaray waxba life hawgeli laakiin markaad aragto waxaa la yidhi midida ko kugu dhufta iyo ko kugu liliijiya keeba xanuun badan waxa xanuun badan ka kugu liliijiya ayaa xanuun badan laakiin waxaan maxay haydayaan u sheegayaa farmaajo walla inaanad hargeysa kasoo degay hargeysa hargeysi waataad gubteen hargeysi waataad ololiseen hargeysi waataad ka dhigteen dhulka la sinteen ee weliba dhulka aad la sintaane kabaydaan tegine meel walba miino ku aasteen ee ilaa iminka dhalinyaradii gacmahooda iyo lugahooda kuga ay taagan yihiin kuwaasaa jooga kuwaasaa difaacanaya laakiin annagu waxaanu leenahay madaxweynaha qaranku inuu dadkiisa daweeyo social mediahu dadka wuxuu ku ridaa xanuun buu ku ridaa dhib buu ku ridaa cuqdad buu ku ridaa kala fogaanshu ku ridaa social mediahu waa sun social mediahu haddii aan sida wanaagsan loo isticmaalayn kuwii shalay toole joogay ee xaggan inala joogay ayaa haddana xagga kale jooga kuwii dibaddaaba ugu daranba kuwa maraykan jooga iyo kanada iyo ayaaba ugu daranba oo laa taag leeyahay waayo iyagu waa hunguri waa reero hunguri shilin uunbay ku shaqeeyaan waxay doonayaan uun maxay haydayaan haddaad shilin isiisan wuxuu yidhi geediyow haddaan muxuu maxay ku arkana kaa goosta haddii kalena kaa tegi waa dad doonaya uun inay hunguri in laaluush la siiyo laaluushkii wuu dhammaaday laaluushkii wuu dhammaaday lin siinayay dadkiina way tooseen laakiin midda keliyaatee jirtaa waxa weeyaan soddonkii ninee xamar laga siinayay lacagta ayaa halkan kuu fadhiyaa oo waxay soo samaysteen soddonku mid waliba wuxuu samaystay 300 oo magac buu samaystay wuxuu ku shaqaynayaa un inuu halkaa fadhiyo inagu mahaleelayno mar walba soomaalilan guul iyo darajo iyo karaamaanu rajaynaya 300 ma soo samaysteen 300 maxay haydayaan ayaa mar walba wuxuu soo qoraya waa nin u soo xaytay inuu soomaalilan caayo si uu yurub u galo waa nin usoo fadhiista inuu somaliland iyo ummaddaa sheekh iyo shariif iyo sharaf iyo karaamaba leecaayo waa nin usoo fadhiistay inuu ummadda kala fogeeyo waa nin usoo fadhiistay inuu mushahar laaluush ah oo uu
maxay haydayeen xataa xaaraana ilaa waa xaaraane uu qaato waa ninu soo fadhiistay markaa kaasi annagu annagaa ku filan annagu dhalinyaranimadeed waxaanu ku qaadanay dagaal iyo colaad dhalinyaranimo farxadooba maanaan arag farxaddaanu haysanaa iminka haddunbay dhalinyaranimadeed noo bilaabantay farxaddaanu haysanaa waa dalkayagi farxaddaanu haysanaa waa dadkayagi farxaddaanu haysanaa waa hargeyso nu socon karno lixda habeennimo xataa la socon karen oy bandow ahayd oo saddexda gaalnimo bandow laga dhigay kuwii baa nool oo farmaajo dhinaca farmaajo maxay ahayd ee agtiisa jooga marka waxaad ogaataan soomaalilandi horta social mediaha wixiisa ha rumaysanina laakiin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaalilan waxaanu ka codsanaynaa inuu intuu isa soo taago ummadiisa daweeyo ummadiisa waxu sheego ha igu canaanina dowladdii hore waxaad usoo fadhiisan jirtay mar walba social mediaha imay maqli jirinde laakiin tani way dowlad ku maqlaysaa oo markaad waxu sheegto maxay haydayeen aad ku taado waxaasi saas kuma fiicna xataa laga yaabaa human baa tooyan waxaad sheegaysaa fikirkaad ka fahansantay buu qalad yahay laakiin waa lagu fahansiinaya waxbaa lagu sheegay wax lagu odhanaysa aray waxaanagalaan jeegna waxaasaa lula jeegnay waan jecelahay soomaalilan iyo dalkayga waanan u dhimanaya wallaahi hadday noqoto in maxay haydaye dagaal cusuboo dambe lagu qaado number one five loo dhan baa five ka suraya waan iswada garanayna waa la iswada yaqaana laakiin raggii may dhiman farmaajo intaad isa soo taagtay xataa diciifnimada ereyga ninku ma hadal yaqaan baanu ahayn ma hadalkaanu garanayn waxaa wax laga yaayaqsooda ah nin dhan oo madaxweyne ah oo dad dhan oo diyaaraddii iyo cashuurtii laga qaadayey iyo wixii laga qaadayeyba ay dib ugu soo noqdeen oo sawiradoodii lahayo oo dadkay gubayeen lahayo oo madaaficdii ku garaacayeen lahayo oo diyaaradaha ay ku rusheynayeen lahayo haddana inuu maxay ahayda intiisa soo taago yidhaahdo waa ka garaabaynaa my goodness nio isqari dadka kula jooga adigu bal hoos isu eeg gondaha eeg waxaa la yidhi markaad meel tegayso ninka raggii gartiisa uu sii akhristaayo dee awel muraayad ima jirna geed ku taga bal intaad muraayad isku eegtood isor taagto tiraahdo maxaan soomaalilan kula hadlay maxaan dalkii kula hadlay soomaalilantan aad doonaysaa adigu taadan gubanaysa afarta beenijaho u kala fadhida miyaadan arag ummaddan maratay miyaadan arag waxaad doonaysaa dabkaaga huraya ee xagga milalaahida ka gubanaya inaanad maxay haydayeen inaad annaga nagula soo maxay haydaye meeraysato anigu waxaan idin leeyahay haddaba soomaalilani toosa baan idin leeyahay social mediahan xaaraanta ah waanu fadhinaa waynanu ognay nimankaa erree meesha jooga waanu usoo fadhiisanaynaa maxay haydayeen waanu usoo fadhiisanaa waxay doonaan ha ku hadlaan laakiin waxaad ogaataan adar lifeka anagaa bilownay dee 10 sano ka hor baanu bilownay lifekan aad iminka soo fadhiisataan labadii sane maxay haydaye dowladda farmaajo aad usoo fadhiisataan ee lacagta laydinku siiyey wallaahi waanu idin buufinaynaa iyo bilaahi talaahi laakiin muhiimadeydu waxa weeyaan anigoo hargeysa jooga oo hargeysa cadday haysta xamar layga maamuli maayo taa kuna seexda kuna soo toosa faqashay mahoryaanay halkanaa ka buuxdaan waynu iswada ognahay ya xamar layga maamuli maayo taa horaanu diiday maxay haydayeen hana ku seexan hana kusoo toosin awel baana ku talin jiro isu ka hayay soomaaliana isu hayiday aniga isu hayay soomaali maantana car haddaad rigtiin tashadoo wada hadla oo meel soo wada fadhiista intaad soomaalilan tahaysaan nin keliya oo ka garaabay ereygii uu farmaajo yidhi oo la jooga madaxdaa la joogta nin keliya oo intuu ka garaabay yidhi waryaadhehe waa ninka weyne wuxuu ku hadlay maxay tahay mii jiraan waa maya way isla wada ogolyihiin haddaanay iskaga mid ka ahayn oo aanay
أي ميل كسوة دي تشيدن ما واحد يقرن واين إن أنت قبطاي رأى وريا فرماتو وردي دادك سعلا ولا محضل أو مدى وحالك ولا محضل إن هي راهدان مي قرن واين وحا وحا لا يابا عدي سي لكن إن هابي أحمد ومدى وحا سوى مرتين مؤقا إن بوغ لوغو قروو باهيها دي بهدوان شهادة دي سيرا نوبل بيسك برايس كرادين أيو ميلاها كالاها لمرو سومال لانا كولا سوماريس عند ساحب تانتا هذا كرع أنقو سياسيين منين أنقو موادنين بانو يدلكو ذي لاشا غيا دمشاد أنا ري سومال لحدو قاتان مالين بالو دينتا مالين تالا قدما نيسو شرف يا كرامو كدمو أديقو هوغن يويل قاها دمان واي مركاسي كاب حيسا إلا هاي نساسو أغو تلقالينا دو دمتو مركا دمشادا intaas oo qof baan aasna Allah ya rahma Allah ya rahma Allah ya rahma Allah ya rahma nida marka ma ninka igu kalifay intan macawis googoyo on googoyo salaxli on mayro habeenki on waro subaxdina tan shalay mayro raga ku dhayo makaasa doonay inuu hargeysa maxay ay ka soo dego makaasa doonaya faqash fuq al faqash فقش فوق الفقش فقش فوق الفقش والله انت الله يدنبو فيو انت الله يدنبو فيو رقا يجي يماتي ضي يدي مرتي ايان ايد نحسوسي ليسان مركا وحان والتي ماتا عدو وان دي كودة راضي هذا الكيق وانسو قبق قبيني وحان ايد الله هاي يا نين محايا هيدا يسوا قول كتشرا لبيه تمن دولدود كوي لعلنا ينبا دونين رارقيسان كسود دقية أبي أحمد نحن لنا هاي حال بانك عربنا هنجا قرتران نينك ما دحوينا هاي جا كدر قيا ينو إنه محيها هيدين وحاسن أيو إن مركي كوا بعد هين هذا النوبل بيس برايس هذا ملك لك الرادي دي ملك لك الرادي كده يا كونكشن كحال كان كده أحسن كده صاحب فضلا كرو هيدا أبيو باشا اسنوبل تاسي هل كان ايكا غشاي وقلدنت هاي ميل كلاد كرادينيسا يا نوبل بيس برايس ميل لغا راديه ما ما هيدي سومااليلاند سومااليلاند يدا تشطاي يدا اسكو تشطاي حداد نبض كل نولانيس اهلا وسهلا حداد خيلش كو جاري سادي كو جيرتا لكن وحا لا لا يابو معجزه وي وا اسك هادلو اني غير وا وا اسك هادلو يابو نين اسك هادليو ليرا ما هيدي farmaacho oo saayna guuloodiis intii soo fariisay yiri wixii la idin kula kacay saxbay ahaayeen no way ma shaqaynaysa waxaas waan idin salaamayaa dhamaantiinba waxaan idin kaga tagayaa social media-yuhu waa sun yaan ummadeena lagu dirin waxaan ka dambaysiinayaa kelmadda social media-ha annaga horta u nool dalkan iyo dadkan way buuxaan intaas oo inaan oo dhalinyar ah oo buufinaya ay jooga oo Yurub jooga oo Soomaaliland jooga nalagama xigo oon soo fariisan karna laakiin dee waxaanu la u soo fariisanaa waxaanu haysanaa wax qiimo leh wax wanaagsan wax ummad la tusi karo ayaan haysanaa marka kumaba maba jeclin bay imika laakiin waxaad ogaataan in mar walba nabadiina yara geeska ka ifaysa dimuqraadiyad ee quruxda badan ay dad badan dhibayso dad badan bay dhibaysa dad badan baan afkaga ka ilaalina dad badan baan xaq dhowrna dad badan baan iska ilaalina laakiin haysteenan doqmanahay man hin doqmo waanu isfahmaynaa weynu isgaranaynaa ilmaha de realo akta wasu diga ya yaanay chaantu shanqarin baan idili chaantiinu yaanay shanqarin way shanqar badatay chaantiinu yaanay shanqarin eeyar durdurinina eeyar u socda waxay noqotay madaxweynaha qaranka waxaan ku codsanaynaa dadkaagu ummadadu ka codsanayaan inaad intaas soo horjeegto wixii aad istiraahdeen kalmadan maanta meereysanayse dadkaygu ka bukoodeen ay kamrugoodeen inaad ka cafiso inaad maxay haydeen la hadasho ummadaada dadkeenu waa dad hadal wax loogu sheegi karo
waxay ahayd ummadii hadalkeenu nahay, ummad hadalka isku fahanteenu nahay, ummad hadalkaas un dhageysateenu nahay. Marka maxay ahaydeen, please waxaan kaa codsanaynaa inaad ummadaada la hadasho ood u sheegto siday wax u jiraan, siday wax u jiraan inaad ummadaada u sheegto. Waan idin salaamayaa, anu Bristol baan joogaa oo tabayla ka dhacayaan. Hargeysa cadiib ay ahayd inaan maanta usoo noqdo, iisoo duceeyay in Ilaahay soo nabadgeliyo. Bristol baan idin kasoo salaamayaa. Somaliland waa mid way guuleysatay, horey u guuleysatay, laakiin waxaad ogaataan cadowgiinu wuu badan yahay. Social mediana waa sun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Miyaan dhalan dholka dalayey, miyaan hurda dhinac dhigayaayey, miyay naftu dhimasha diida, badayda miyaa la dhurayaa, ciidayda miyaa la dhofshaa, miyaa dhaqankay la doorshaa, miyaa dhadoolaygu qariyaa, dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi, gumaysta ha dhacayaa, geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo uu dhaqaaqi doona. Guul, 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 guul. Soomaaliland mar walba guul baan idin rasheynayaa. Faqash fooqal, faqash ku dheh farmaajo.